tan ay wixii ka dambeeyay burburkii dowladda dhexe ee dalku lahaa waxaa la boobay wixii hantimo guurta iyo guurta ay ku lahayd dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaana hadda jira qaar ay usii muuqdaan haraadigii ka haray iyadoo ay la kabsatay 1991 ilaa haatan marka laga soo tago gaadiidkii warshadihii iyo maraakiibtii dalku lahaa ayaa haatan dhulalka qaarkood waxay isu dhaafeen gacmo kala duwan waxaana jira kuwo iibgalay iyo dhismayaal waaweyn oo laga taagay dhul dowladdu lahayd intaa ee in ka badan oo jira ayaa dowladihii dalka soo mara aanay u suurtagelin hanashada ama dib isoo celinta dhulka danta guud ee galay gacanta ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn dowladda ay majaraha u hayaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wakiilna uu uga yahay gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yuriisow ayaa wacad ku maray inay la dagaalamayaan musuqa soona celinaya dhulalka dowladda ee maqan iyagoo u asteeyay waqti cayiman oo lasoo dhaafay muddadii loo cayimay ugu horeyn waxaan rabo halka inaan ka salaamo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ilaahay dadka haynoo hagaajiyo maxaa yeelay dalkeennu wuu hagaagsan yahay dhulkii property publica ahaa ee ummadda ka dhexeeyey ee shacabka soomaaliyeed ay wada lahaayeen ee hantida guud ahayd hantidii guud oo dadka ka wada dhexaysay markii dowladda dhexe meesha ka baxday wasaaradihii iyo wakaaladihii baa la degay dad shacab baa degay si kastaba ha ahaatee bacda tacab washidda waxaa lala soo noqday bal in dowladnimadii dib loo soo unko maalinba maraaxil bay ahayd xukuumad walba oo joogtaaba waxbay qabanaysay waxna iyadoo qabyo ay ka yihiin bay ka tegaysay hantida ummadda ka dhexaysa waxaa laga yaabaa qaarkood in ay bixiyeen dowladii ka horreeyay dowladdan oo ayba u sharciyeeyeen dad waxa weeye marka in la banneeyo hantida guud ee ummadda ka dhexaysa waa arrin lagama maarmaana maxaa yeelay shacabkii soomaaliyeed meel lagu shaqeeya heli maayaan haddii aanay bannayn meelihii ay ugu talagaleen in loogu khidmeeyo taasi waxa weeye marka lagama maarmaan go'aanka ay soo saartay xukuumaddu in la banneeyo dhulka ay dowladdu ku shaqaynaysaa waa arrin muhiim dhinaca kale dowladdii waxaa dadku ay ka cabanayaan waa cadaalad darro maadaama cadaalad darro ay ka cabanayaan laba meelood oo hantida guud ah oo horeyna aanu u sheegnay oo sida wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda beeraha marka aad fiirisid haddii laba qolo ay kala degan tahay labadii qolona amar la duldhigo amar markii la duldhigana hal dhinac lagu fuliyo dee cadaalad darray taasi imanaysa waxay muujinaysaa cadaalad darro haddii kii kale laga tago cadaalad darray muujinaysa waxaa marka muhiima wixii sidaasoo kale go'aan ugu soo baxaa in muddada loo qabtay gudaheeda lagu dhammaystiro si dadka isaga wada dhex arkaan qof walibana ugu qanco kii laga qaadaayay u qanco kii loo qaadaayayna u qanco oo isla isaga ah halkaa markaan ka imaado dee waxa ka dhalan karaya waxa weeye in dadkii muwaadiniinta ay sii fogaadaan in xataa kuwa iyagu aanay deganayn ay cadaalad darro u arkaan oo yidhaahdaan waxaan cid gaaraa loola jeeday ama awaamiirtu cid gaaray ku soo baxday dee taasaa imanaysa markaa kalsooni darraa imanaysa in dadkii ay ka aamin baxaan xukuumaddoodii baa imanaysa oo maamulkii nidaamkii meesha ka jiray ay ka aamin baxaan inay u arkaan mid geeddi ku ahbaa imanaysa haddii laakiin ay timaado hawsha sidii loo iclaamiyay loo dhammaystiro waxaa imaanaysaa midnimo iyo wadajir cadaalad kalsooni dadka ay u qaadaan in xukuumaddooda waxay ka ballan qaado ay ka dhabaynayso tan ka ratimaysaa taa wey dhinaca shacabka marka haddii aan fiirino eedanba waxaa leh dowladda maya xukuumaddoo keliya ma leh habkay u dhaqantayna haddaan fiirino xukuumaddu waxaa ku furan mushkilado badan siyaasaddii arrimaha dibadda kuwii deriska iyada gudaheedii maamul goboleedyadii reer walba oo gaar waxu doonaya arrimahaasoo dhan baa ku furan waxa weeye markay is yidhaahdaan oo ay go'aan soo saaraan oo la yidhahdo tan ha la fuliyo hawshii oo socota oo meel la marinayo ayay meel kale ka faruurmaysaa hawl kalea ku imaanaysaa ma qaybsami karaanoo dee tii baa la aadayaa ilain dowladdu dowlad sal weyn leh oo ku filan arrimaheed oo ku fargarayn karta ma ah taasa waxay keenaysaa markaa hawshii in hakad galo dadkii markaa ay u arkaaneen in ay ku dhacday kuwa meeshii laga dumiyey inay u arkaan cadaalad darra inay ku dhacday kuwii meesha loo daayeyna in loo eexday bay u arkayaan marka arrintuna sidaas ma aha
arintu marka la fiiriyo oo la qabiyo waxa imaneysa oo xaqiiqda dhabta ah ay tahay in aanay dawladdu wada konfergareyn karin xilligan aynu haysanaa dhibaatooyinkayna haysto oo dhan ama dhibkayna ku xeeran oo dhan kama wada jawaabi karno. Marka waxaan isleenahay intii ay ka gaareenna way ku mahadsan yihiin, inta u dhimanna in ay dhammaystiraan ay wax ka qabtaan. Waa wax bulshadii ka sugaysa, waa wax kii laga saaray xaruntaani uu sugaya, waa wax kan isagu ku jiraana uu fadhiya oo u dhowraya. Waxaan leenahay marka in dadku ay gartaan oo waxaa dad ka dhexeeya iyagu ay baneeyaan bay ahay, inay iyagu markii horeba ka baxaan bay ahay, inay yidhaahdaan cafis weydiistaan ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, oo yidhahdaan anagu waa ku soo carruura dhalay, waan ku soo caana maalay, way naga dhexaysay, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya wax ku leh war hana la cafiyo Soomaaliya, hana cafiso hantidiina waatan ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Tan la doonayay taasay ahay. Dad baa waxay leeyihiin waxaanu ka iibsanay dad kale maamul dowladeed baan ka gadanay. Tusaale ahaan waxa weeye, haddii hanaankii lagaga gaday uu sax ahaa, dee xukuumaddu ma soo raadsateen iminka jirta xaqiiqdaa laga hadla. Waxa weeye marka wax property public ah la gaday ama wax umadda ka dhexeeya markii la gadayo, dee hoos qof si hoose loogama gade waa la iclaamiyaa, tartan baa loo galaa, waa la soo bandhigaa ciddii ku guulaysataa markaa iyadoo la wada arkayo la siiya. Asadka meeshaa laga qaaday iyadoo la wada arkayo ayaa loogu bedelaa ummadda Soomaaliyeed waxay arkayso. Waxaan waa leebiyey, waxaanaana lagu bedelay. Marka iibkaasi anigu ma qabo inuu ahaa mid xalaala iyo mid ansaxa. Waxa weeye kii gatayna wuxuu qarashkiisii geliyey. Waxaan maaragtay mustaqbalka, yacni aan hanti u noqonayn. Xukuumaddana waxaan leenahay haddii ay qaacidadii hore aysan sax ahayn, balse meeshaasi meel ay ka maarmi karto oo xukuumadda ay ka maarmi karto oo looga maarmi karo dantii guud oo dan gaara loo weecin karo ay tahay in yacni la soo dhejiyo, loo tartamo, ciddii ku guulaysataana ay markaa ay qaadato. Muwaadin kastoo Soomaaliya ayaa u tartami kara ku guulay. Waxaan leeyahay arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe weli waa linki isku xiran oo yacni dowladda hoose caasimadu kuma fila dhaqaalaha soo gala, kuma koonfargareyn karto howlaha Muqdisho dhex yaalla. Hadday amniga ahaan lahayd, hadday bilicda magaalada ahaan lahayd, hadday dibudhiska ahaan lahayd, haddii ay koonfargareynta mushaharka shaqaalaha ahaan lahayd, haddii ay serviceka kale oo lagu shaqaynayo ama magaalada ay qalab adeega xafiisyada ahaan lahayd, ma wada koonfargareyn karo dakhliga maamulka gobolka Banaadir soo gala. Taasi waxay kallifaysaa marka in ay si toos ah ay maaragtay arrimaheeda ay ugu xiraadaan xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha, oo wax kastoo tallaabo kastoo gobolkii laga qaadaya ay magaranaysaa ay hoos tagto madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Marka maadaama ay caqabadaasi jirto, waxaan leeyahay madaxda dalka joogtaana ha fahmaan dalkan inay iyagu shaqaale ka yihiin, in iyagu khidmeeyayaashii ay yihiin, inay u khidmeynayaan shacabweynaha Soomaaliyeed, in aanay ku dhaqmin dhumasho dhabarku muuqdo, inaan xukuumaddu gelin kala sheegasho, dowladnimaduna wax kala sheegasho aysan noqon, inay fahmaan muxaafid iyo mucaaridba inay iyagu madax u yihiin, inay iyagu maamulaan, inay iyagu hoggaan u yihiin. Hebel mucaarid buu inoo ku yahay inaanay kaga fogaan, hebelle muxaafid buu inoo yahay inaanay ku soo dhaweysan. Laakiin xikmaddu ay tahay muxaafid iyo mucaaridba adaa mas-uul u ah, maaha in wejigaagu isbedelo markaad aragto ninka xukuumaddaada mucaaridka ku ah, maaha inaad faraxdo markaad aragto ninka xukuumaddaada magaranaysa ay muxaafidka u ah, mana aha in markasta lagu sheego wax ku farax geliya oo keliya. Waa in caqabadaha dalka ka jira lagu keena. Waxaan leeyahay marka madaxdu ha noqoto madax u jilicsan shacbiyadeeda, ha noqoto shacbiyadeeda iyay ka qarin caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta. Waxa guuxa shacabku yahay inay qaataan oo ay ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan, xukuumaddan taa usoo jeedinaya. Hawli gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan. Xukuumad iyo shacab wada socda ayaa amni iyo istiqraar gaari kara. Xukuumad iyo shacab wada socda ayaa himiladooda rumayn kara. Xukuumad iyo shacab wada socda ayaa xuduudahooda difaacan kara. Intaasoo dhan marka waxaa looga baahan yahay in xukuumaddu dadkeeda ay ku soo dabaasho,
shacabka Soomaaliyeed. Iyaga waxaan leeyahay war madaxdan aynu dirsanay haddaan waxqabadku inagayna ka iman waxba ma qaban karayaan. Afar sano joogayaan iyadoo sidaa la isu haystay ka tegayaan, isagoo isagana garaafkiisii dhacay, Soomaalina ay midnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo amnigoodii iyo wixiiba ay sii tageen. Wax laga faa'iidayaa ma jirto. Waxa weeye marka in shacabka Soomaaliyeed qof waliba uu garto mas-uuliyadda isaga saaran, inuu fahmo inay taa ka shaqeeyaan, in qof waliba meeshay ka soo gaadho uu ka qabto. Shacab weynaha Soomaaliyeed baa laga rabaa, mahda saxaafadda. Iyaga maxaa laga rabaa? Saxaafaddu waa indhaha dadka, waa indhaha bulshada, waa waxa dadku ay ku cabir qaataan. Iminka waxaa la yidhahdaa maxaa maanta soo baxay, maxaad akhbaar haysaa baa laisyhahdaa, maxaad xog haysaa. Labada qof ay isu timaadaan. In marka ay mahda saxaafadduna ay shacabka Soomaaliyeed dhigahooda wax wanaagsan ku shubaan horumarka iyo midnimada iyo wadajirka dalka, in ay maaragtay ay arrintaas ku shubaan dadka dhigahooda, wixii marka dadka lagu shubo baa dadkana laga helaa. Haddii iyaguna dadki aysan wanaagii dalka ku shubin, dee anigu waxaan qabaa inaan wanaag dhalanayn. Maxaa yeelay habar walba raadiya ag yaalla, oday walba raadiya ag yaal, wiil walba mobil buu istaayo, Facebook buu wax la yidhahdo buu magaranaysaa ku jiraa, madaxdii waa la mid. Marka xogtaan isu gudbinaynaa waa inay noqoto mid dalka iyo dadkaba dhisaysa. Dhaliisheennuna waa inay noqotaa mid tusaale ka dameeyo, aanan dhaliil qayaxan aanan soo jeedin. Markii dhaliil la soo jeedin sida looga bixi karana waa in la raaciya. Anigu taasaan qabaa in bulshada Soomaaliyeed ay ku toomoon tahay. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka sawirada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay tiradayadu 46,000 oo waxaan nahay ururka sawirada. Markaan maqalnay arrintaasi, qaar baa dadkii la daayay, qaarna waa la waxay. Dowladduna noobay sheegin sababta lagu burburiyey qaar, qaarna loo daayay. Kulligayo waxaan ka yaabnay sida naloo sheega hadday run tahay oo afka la qalloocinay sida hadda ahay oo kale. Intii aanna afka wada qalloocisaan dhibaatada meeshaa ka socota oo qaarna loo daayay, qaarna loo burburiyey. Dowladduna noobay sheegin waxay qaar u burburisay, qaarna loo daayay. Marka dadka shacabka ahaan nahay, dowladda dadka ku xiran baan nahay. Dowladdan dowlad hadda noo dhaanto oo hadda aan sugsanaynaana ma jirto. Waa inay noo sheegtaa qaarka waxay u daayeen, qaarna u burburiyeen. Aqliga lahow ya dadka aqliga lahow naga aqli badano noo soo sheega hadday dowladdu loo soo gudbin weydo waxa qaar loo daayay, qaarna loo waxeeyey. Wixii dowladdu lahayd ya oo dowladdii ay lahayd oo lagu isticmaalay dad isticmaalay, dowladdu habada baabiiso. Haddii kale hawada dayso, wixii ka sokeeya waa eex. Eexna waa waxa ummadda Soomaaliya isku diray. Urkayagana niyada in laga xumeeyo la yidhaha maamulka inay baa xumaaday, dowladda inay ahaa ma doonayno. Waxaan rabnaa maamulka dowladda noo ah inuu noo toosay haddaan lahay ururka sawirada. Muuse Maxamuud Ciise, xafiiska magaalada Muqdisho.